بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. عاوة waxaanu joognaa magaalada London cariga Ingiriiska waxaanu halkan ku duubaynaa xaaladaha Soomaaliland ka taagan anagoo wax ka taataabanayna ahna madaxdii xisbiga wadani waxa ila fadhiya anigoo ay garanaysaan xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac xoog la taliyaha madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa ila fadhiya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani oo mataqaanay Mr Boss marka Xuseen Cabdi Boss isagana hadalka inta badan u deynaya laakiin anagu waxaan leenahay buuq baa wadankii la geliyay sharcigu waa cad yahay xeer 11 xeer 14 ayaa la qaatay xeer 14 haddii lagu dhaqmayo sida ay wax u socdaan waa la garanayaa ururada waa la diiwaan gelinayaa ciidamadiidana laakiin xeer 14 toban sanadood buu siiyey saddexda xisbi qaran ee imika jooga laba teeran bay inay tartamaan teeran way tartameen teeran baa u dhiman maanta waxaa tartamaya saddexda xisbi qaran ururada way isdiiwaan gelinayaan shahaado ku meel gaar ah la siinayaa kadibna markay saddexda xisbi qaran tartamaan ay imika iyaga loogama baahna diiwaan gelin xisaabta ururada looga baahan yahay isdiiwaan geliyaan laakiin dadkan waan arkay maanta qolo madaxtooyada laga soo abaabulay oo dhammaantood xilsugayaal ahaa oo calankii yalowga ahaa ee huruuda ahaa ee kulmiye ka dhigtay astaan oo waxaanay ogeyn dadku way kala yaqaanaan Somaliland waa la kala bartay siyaasiyiinta mufsidka iyo muslixa waa la kala yaqaan xeerkana imika wuxuu u baahan yahay waxa la leeyahay wax doorasho toos waxa weeyaan xisaabta la dooranaya dadka hogaamiya la dooranaya qofka dadka u dana la garanaya dadka waa la wada tijaabiyay dad la soo ururiyay oo xildoon ahaa in la yiraahdo urur baa loo furay waa ayaan daro marka fursta dabarka laga qaaday maxkamaddu ka qaadana xeer 14 waxa weeye waxa la yidhi laga qaado dawladii hoose laga madax banaaneeyo oo dabarka laga furo dabarka inta ka furi karta waa golaha wakiilada maxkamaddu xeer ma samayso xeerkii wuxuu hor yaalaa golaha wakiilada iyaga iyo baarlamaanka iyagana hawshooda ka qabsanaya waxana weeye yaan dadka la dawqinin wadanka iyo buuq la gelinin nabad buu wadanka ku caalamaalay yaan nabadda wax loo dhimin nabadda ninka guriga quraarada ku jira inuu isagu dhagax tuuro maaha in anagoo mucaarada aanu nabadda barina maaha haddii uu madaxweynuhu nabadda ilaalin waayo isaga ayaa ka mas'uula waxa meesha ka dhaca waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenka Xuseen Cabdi Boss. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. waxaan halkan ka qabanaynaa aniga iyo xildhibaanku shir jiraayid oo la dhamaan joognaa runtii waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago qodobka doorashada waxaan maanta arkayay qolyo siyaasiyiin oo raggii aanu kulmiye wada ahaan jiray qaar ku jireen iyo rag kaleba waxay doonayeen inay nimankaasi urur furtaan waa loo baahan yahay ururka waa la furan karaa processka waa la sii xaraysan karaa laakiin runtii waxaad moodaa inay halkii ay istirada wanaagsan reer dadka ugu talin lahaayeen oo hadday siyaasiyiin ama waayarag ay yihiin waxaad moodaa inay confusion uu ku jiro xeerka aad baa looga wada hadlay muran badan baa ka dhacay maxkamaddiinu waa tii qorshaysay xeerka dabarkii bay ka qaaday dabarka hadday ka qaaday qolada la yidhaahdo maxkamaddu waxay samaysay dabarka markay ka qaadayso waxay samaysay waxay isku xidhnaan jiray xeerka doorashooyinka urur furidda ururada iyo qoladii dowladda hoose way isku xidhnaayeen isku saarnaan jireen sidaa uu xildhibaanku ka sanqariyey maxkamaddu waxbay xaq u leedahay waxbay laali kartaa laakiin dhibli waxay tiri ha ka wada hadlaan ururada xisbiyada iyo ha ka wada hadlaan iyo cidda u taalee madaxweynaha iyo ha ka wada hadlaan waxaad moodaa madaxweynuhu inaanu ka hadlayn oo diyaar u ahayn hadal uu buuq wadankii geliyey welina xeerka 14 ama xeer uu leeyahay ururada waa furan yihiin waan maqlayaa
ma oo sifaynin oo ma oran sababaha iyo wax yar oo isticmaalay ma jirto haddii uu taa isticmaalay oo aanu badnaamin de buuq dalku uma baahna abaar baa lagu jiraa dadku waxa weeye waxay u baahan yihiin inay soo koobaan qorshe loo sameeyo la jiheeyo dadka inuu madaxweynuhu hadlo oo arintaa uu sheego waxyaalaha uu ururka la furayo iyo qorshayaashu ka dacaysan yahay way fiicnaan lahayd anagu waxaanu aaminsanahay ama siyaasadda xisbiga waxaanu aaminsanahay in ururada furani ay yihiin process laakiin ilaa iyo December ama sanadka annaga ayaa haysana saddex xisbi baa haysta doorashada iyagana geli kara qolyaha kale wixii ka dambeeyay bay u diyaar garoobayaan waa rag siyaasiyiin waa rag hanle waa soo dhaweynayna inay doortaan oo ay magaranaysaa bedel keenaan ama ka soo qayb galaan siyaasadda laakiin waxaad moodaa inay wadadii sax ahayn ku taagnayn ilaa hadda ay leeyihiin annaga ka qayb galayna ama doorashada ka qayb galayna taa waxba ku dheeraan maayo aad baa looga wada hadlay dalkuna buuq uma baahna waxaan leeyahay madaxweyne ku soo noqo cadaaladda iyo wixii xeer 14 uu qabo adiga iyo xukuumaddaada iyo xisbiguba waxaan anigu aan dul taagaya waxa weeye waxaan maqlayay shirkii uu burburay ahaa ka socday maxamuud garaad shacsiyaad iyo ugaaryahan ka socday yagoori shirkaasi wuxuu u burburay oo aad loogu eedeynayay waxay ahayd xukuumadda talada haysa iyo xisbiga kulmiye inakaahin oo aad u rool gareynayay u dhex orday runtii si aan loogu talagelin oo dadka wax u yeelinayay runtii anigu kamaan hadlin intii shirkaasi socday laakiin maadaama ay wax ka soo baxbixeen oo shirkii ay dadkii ka biyadiideen waxaan leeyahay waa cambaaraynaya in xukuumaddu ay siyaasadayso go'aamada iyo arrimaha ay dadku leeyihiin iyo masiirkooda labada reer waa reer walaala ah masiirkooda iyaga ka tashanaya iyaga ka wada hadlaya niman wax loo yeeriyo maaha waa qabiilo ballaaran weeye in loo halkeeyo oo jilxumo la tuso oo dadka la kala fogeeyona waxa weeyaan runtii waan ka hadlaya arrintaas waxaan leeyahay idinkuna waxaad dhamaysan kara weydaan meesha ma taalle markii horeba inaad u ogolaataan inay soo galaan kulmiye ama xukuumadda muuse inay soo galaan runtii ma aanan jeclaysan waxaan isleeyahay hadalka aan ugu muhiimsan aan u soo kalay wuxuu ahaa kaas inaan ku eedeeyo annaguna haddaanu mucaaradka nahay oo ah inaanu iftiimino waxyaalaha ay xukuumaddu qaldayso inaanu sheegno haday raalli ka yihiin iyo haddii kaleba arrintaasi qalad bay ahayd haddana ha loo daayo arrintan nabadgelyada odayaashu ay say uga hadleen waxa weeyaan odayaashu waxay doonayaan inay nabadooda wax carqalad gelin kara ama inay dadku wada degaan oo meesha dagaal dambe ka soo noqdo diyaar uma nihin maalintii hore shirkii ka dhacay ari cadeeye waxa weeyaan wuxuu ahaa muhammadkaas oo kala abu ahaa waata la isku noqday marka waxaan jeclaan lahaa in dadka loo daayo dantooda wixii regulation ama nidaam ay u baahdaan ummadaasi ay yiraahdaan dadka hana laga qabto ay soo gudbiyaan xaq baa loo leeyahay wax laga qabto laakiin arrimahooda in la dhex ordo waa eedeynaya waan cambaaraynaya dadkana waxaan leeyahay ku celinaya odayaashu shir dambe isugu yimaada wixii aad dhamaysan kara weydaan tol baad leeyihiin dad kale leeyihiin Somaliland ta kale iyo odayaasha kale iyo wixii aad wax faraysaan ha iyagana arrinkiina laakiin xukuumaddu berigii horena baharasime iyo qayaad watii markii ay dheeraatay inakaahin uu caal waayay ay ilaa Ethiopia soo gashay qolada maxaa la yiraahdaa shanaad ay soo galeen oo halka lagu dhameeyay ma filay ma jeclinay arrintaasi ay furato ama dagaal dambe ka dhaco ama dad dambe inaga dhinto waxaan jeclahay inaad idinku dhamaysataan siyaasadana laga daayo oo aad ka maarantaan barnaamijka taa waa baalkeenaya waxaan kaloo isna aan rabaa inaan ka hadlo muuse ku celinaya waxa weeyaan in dalka khalkhalka laga daayo iyo barnaamijka deegaamadii waxyaalihii aniga iga kaxiyay kulmiye ayaa meesha ka socda aan ka arkaya hadday noqoto arrinta nabadaynta second phase ee waxba laga qaban ee hargeysa iyo laga joogo ee dhulka aan la gaarsiin bariga lahaa boqolkiiba 12 bari bay ka dhaceen leeyahay waxa weeye 12 baan wax laga qaban mashaariicdaasi waxa ku jirtay in la oo biyaha laga soo jiidayo oo ceelku la keenayay waxa ku jirtay dhaamamkii fuliyay oo bogays horena waan uga tilmaamay waxqabadkaas ay ku baahan yihiin in wax lagu ololeeyo haddii aad doorashadeena aad ka qaybgalaysaan oo madaxweynuhu sharaxan yahay oo kulmiye ay tartamayaan war waxaad ku ololeysaan ama dhulka dadka xogeeya waxaad idinku doorto kolley waad ogsoontihiin oo dadka waxba idinma yaalaan waa kula talin lahaa taas oo iga talo tan kale ee ururada ee dadka lagu mashquulinaya maaha wax saxa
وحويا حلقا حسبيا صدها حسبي أي محاكيني وعن كشكينا يا أسلية markii la qoliyo rumaanta oo ali guriga maanta ka fadhiis daarkay oo hor waladeena rumaanta inaad ka qayb gashaan doorashada war xiligiina cid ku darsada oo han yeesha oo dadkii waxaad ka iibisaan geeya oo dadku cod ku bixiyaan alisi inaad u geysaan baayar wanaagsan oo aad dadka u balkeysaan ma inaad tiraadaan mar walba oo ku mashquulisan dadka barnaamijka Hargeysa ka jiro iyo arrimihi marka waxaan ku soo koobayaa runtii waxaan aad ula talinayaa inaad siyaasadda ay iska sii furtaan inkastoo aan islahaad rag waa ka soo baxaya weyn oo xisbiya badan baa keenaya laakiin dee waqtigiina waa weli weeyaan iska suga xilliga December annaga haysanee marka waxaan leeyahay runtii waan soo dhaweynayaa dadka furanaya ama dadka han kale barnaamijka damacsan waxaan ku soo koobayaa yaan dadka la jahawareerinin بانكي محكمة هالقدم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته